madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo warbaahinta shir jiraayid ugu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa uu madaxweynuhu kaga hadlay weerarada iyo qarxida ka dhacay xarunta madaxtooyada. Waxa uuna sidoo kale madaxweynuhu soo hadal qaaday in ay dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso weerar ay doonayaan inay kula wareegaan deegaanada iminka ay ka taliyaan xarakada Shabaab, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in dagaaladaasi ay gacan ka siiyaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan dalka gudihiisa kuwa jooga, waxaan leeyahay waxaan ku jirnahay waa dagaal. Maanta waxa dhacay in dagaalkaas ballaaran ay ku jiraan ka mid yihiin nimanka Shabaab in ay soo cararaan magaalada Muqdisho ku soo cararaan oo ay Muqdisho dhexdeeda isku dayada noocaana ay ka sameeyaan waxay tilmaam u tahay tabartooda iyo yaraanteeda. Waana ka shaqaynaynaa intaas u dambeysay oo rafashada inay maxaa ka dhammaato. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha u diyaar garoobaano. Waxaan Shabaab ay wadaan isku dayayaan dagaalka kusoo socda inay annaga naga leexiyaan ama na weexiyaan ama meel kale ay inoo jeediyaan suurtagal maa. Dagaal weynan soo socdo, dagaalkaas waa ballaaran yahay. Waxaan rajaynaynaa kii Shabaab markii ugu dambeysay oo dalkani oo dhibka ku haya uu kusii hayn lahaa inay noqoto. Laakiin wax kasta oo macaan oo fiican oo qurux badan oo la sameynayahay qiimi ayay leeyihiin. Waxaan rabnaa aan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in ay joojiyaan wax kasta oo muhiimad ah oo maanta jira oo aan ahayn dagaalka Shabaab lagu qaaday, xoreynta dalka laga xoreynayo nimankan cadowga. Haddii mid darajo doonayay, darajadaadu waxay jirtaa markii Shabaab la waayo, kadibay jirtaa, iska hor darajo ma jirto. Haddii mid hanti doonayay, hanti iyo dhaqaale iyo inaad heshaahi markii dalka Shabaab laga xoreeyo oo dhaqaalahaaga meesha uu kaa jiraad ka dooran karto, meel kasta ka garacsan karto, ayaa hantidu lahaansheheeda ay kaa jirtaa. Haddii mid siyaasad doonayay dalkani maanta sida uu joogaahay, siyaasad ka socotaahay ama kusoo gaari karto ma jirteen markii siyaasadaadu. Haddii mid dowlad goboleed inuu madax ka noqdo doonayo, dowlad goboleedkaad madaxda ka noqonaysaa waxay ka dambaysaa marka Shabaab deegaanka iyo dalka aad madaxda u noqon lahayd adiga laga waayo. Markaas dowlad goboleedkaad madaxda ka noqonayso iyo gobernatoornimada iyo duqa magaalo iyo maxaa taliyaha saldhigga iyo soo doono maalintaasaad leedahay, ka soo doono dadkaaga ha kuu dhibtaan maalintaas. Laakiin maanta dadka khaaquul iyo qaraaquul inta la geliyo yaan laga weecinin oo aan laga leexinin. Muxuu ahay maanta baahida taagan waa intaas. Dowladda Soomaaliyana maanta intaasaa ka go-an, caalamkuna intaas inuu dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ku kaalmeeyaa ka go-an. Waa fursado badan oo na soo maray oo aan luminay ayaa jirtay, yaanan luminin. Dad badan uu Shabaab naga galsan doonaa, uu dili doonaa, kuwo badan uu isku dayi doonaa inuu dilo oo madaxda dalka ugu sarreyso anigu waan ka mid ahay u joogo. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, maanta Shabaab way isku dayayaan. Waxaan ahayn inaan sii dhiiranno iyo inaan commitmentigeenu sii xoogaysto, ma ogiye wax kale oo muxuu ahay weerarada Shabaab ay nagu keenaysaa. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.